waraysigiisa gaarka ee gudahaargeysa uu ku siinayay TV ga Somali Cable aqooyad maxamed Cali Bile oo ka mid ah saraakiisha aqooyahanka xilligan dhexda u xidhay dhisidda musharaxiinta doorashada madaxtinimo oo orday xisb xaakim gartalada haya kulmiye ayaanu ka weydiinay sababaha ku kalifay inuu xilligan u bambaxo saaxadda siyaasadda isla markaana uu ka gaabsado hoga saleynta iyo sidoo kale duruustii la xidhiidhay dhanka aqoonta ee inta badan uu gudbin jiray aqooyahanka daayarta siyaasaddu halka laynaga hago nolosheenoo dhan waa halka laga hago ummadda waa halka laga hago horumarka waa halka laga hago inaad siyaasadda saameyn ku yeelataana waa muhiim waayo wax kastoo kalood hoosta ka qabanayso ama aad si kale u wado ama aqoon-yahan ahow ama injineer ahow ama shaqaale ahow haddii aanay siyaasad wanaagsan hagayn inta badan natiijadeedu ma hagaagto marka waa halka wax laga hagayo siyaasadduna waa muhiim especially marka dowliba tahay qof waayo aragnimo leh ama khibrad isku tuhmaya ama aqoon isku tuhmaya marka tahay haddaad inaad siyaasadda gasho waayo halka waa steeringka baabuurka laga wado baabuurkiina waa dalkii oo dhan steeringka haddaanad qeyb ka ahayn oonad wax duduweyn oonad kolba dhinaca loo kacayo wax saaminayn dee tacabkaagu uu yaraanaya marka saasaan ku gala waxuu sidoo kale jawaab ka bixiyey sababta uu xilligan kaga xulshay xisbi xaakimka kulmiye iyo musharaxiinta u ordaya musharaxiinta kale ee dhigooda ka tartamaya xisbiyada u ciidiya wadani qashay baad mustaqbalka ku xulan kartaa mid waxa weeyaan wixii tegey oo waxa tegey ee lasoo qabtay markaad aragtay natiijadeeda waxay tilmaamkaa siinaysaa qofkaasi wuxuu qaban karana mustaqbalka midka labaad ku xulanaysaa oo ah qofkaasi taagta iyo firfircoonida iyo kartida ku jirta iminka ma tahay mid beri uu wax kaga qabanayo marka anigu runtii xisbiga kulmiye iyo waxaan ku xushay iyo musharaxiisaba inay labaduway leeyihiin background ama tagto adag oo aan rumaysanahay inay timaadada wax badan ka qabanayso qofkana dee marka dib eegto waqhtiyo badan oo adagoo lasoo maray doorka uu kasoo ciyaaray wax iyo doorka imika uu fikirka u hayo aragtida u hayo iyo waxayna hor yaalla maanta la doonaya in wax laga qabto de marka saddex qof oo wanaagsan saddexdiba wanaagsan aad isleeda haddana kala dooro de saddexdiiba aan wada dooran karayn kullamida midkaad isleeda waxbuu ii yarka kala dheer yahay ayaa de doorashadaada u badanaysa markaana waxaan rumaysanahay un in xisbiga kulmiye maanta uu yahay xisbi qaangaadha talabaad xisbiga kulmiye imika de doorasho kuma jiro horaa loo doortay imika dadka wuxuu ka rabaa un kalsoonidii mar labaad la siiyo labada xisbe kale weli laguma tijaabinba tijaababa may gelin imikii leeyna tijaabiya kulmiyeen wuxuu leeya waa la tijaabiyey waan tijaabo baxay waan hafta baxay mar labaad un kalsoonida siiya markaa dee saddex xisbiyo isku meel taagan ama saddex musharaxo isku meel taagan maaha mar haddii xilligan musharaxiintii doorashada madaxtinimada uu hordeeyey sannadii 2010 xisbiga kulmiye ilaa hadda yihiin kuwa hogaaminta talada u cumaan badan tahay maxaa ay soo kordhin karaan musharaxiinta mar kale xisbigiin u diyaariyay doorashada madaxtinimada maxaase khaldan mar kale waa kan aqooyaan maxamed cali bile uu ka jawaabaya dudooyin badan baa la sameeyey dowladnimada haykalkeeda uu fiday lacagtii soomaalilan jiri jirin bari ilaa galbeed ka socda yani wax badan oo waa lasoo gaadhay dabcan marka guulaha badan lasoo gaadhayo waxyaalo badan waxyaala dhowr oo qaldamayna de way jiri karaan ana waxaan is leeyahay dee waxyaalaha qaldamay baa jiri kara oo u baahan disciplinka oo kale in law and order kusoo noqdo sharcigee kala dambeynta oo waxaa kaloo masalan anigu aan sodhan lahaa waa la hagaajin karaa in masalan saacadaha shaqada la badiyo oo dadku u shaqeeyo habeen iyo maalin iyo galab iyo subax haddii la doonayo de inaan horumar gaadhno oo aan hayno sidan hadalka waxaa kaloo odhan lahaa la saxo masalan qabyaalada waad moodo inay iska noqotay qeyb kamida un nolosha oo wax kastaba cabir lagu sameynayo waxaa kaloo odhan lahaa lagu qiyaaso in laysla xisaabtamo oo cidda mas-uuliyad ama loo dhiibo ama hanti ha noqoto ama lacag ha noqoto ama ha noqoto waqti ama ha noqoto mashruuc in laysla xisaabtamo qofkani wixii xilkii loo dhiibay ma ka soo baxay waa waxyaalaha sii hagaajinaya ee wixii horeynu qabsanay horumar laga sii gaadhay halkaa hore uga sii qaadi karaa markaama waxay ku muuqataa inay xilligan kuwaasoo dhamma ay yihiin kuwa ka maqan xukuumadda kulmiye maya de inagu dad ahaan oo dhan buu inaga maqan yahay xukuumadda kulmiyo keliya maa baarlamaan baynu leenahay guurti baynu leenahay axsaab qaran baynu leenahay qabyaalada sibay noogu wada milantay mabaha keliya xisbiga yani de xukuumadda kulmiye soo saaya mujtamac ahaan ayaa waxaynu ka dhigana cabir aynu wax ku cabirno hore way u jiri jirtay lagse way yarada hasoonayd marka waxaan ka wadaa ummad ahaan baan anigu imika ka hadlaya un xukuumadda kulmiyo kama hadlaya in waa waxyaalaha u baahan inaan ummad ahaan saxanno ayaan anigu is leeyahay kulmiye maanta waa joogaa britolas uu ku sixi karaa mar haddaan maanta sixi kari waayo de maanta ma sixi kari waayna berina qalad kala imanayaba anigu kumabeliyaba dowlad qalad la-aan aan filayaaba qofka ku idhaahda qalad yacnii wax wada saxan baana keenayaaba
وقفان هول قبضنا سكسة حدا بروسو يسيدو كلا برامج كلا دون أوردن كاقونتا فقاريال كلا دون أو بقلال دان يرا وقويها نادوغو تشيدين جرتي حيليغان حكا دا يكو يمي محاسبة بوا طبعا أرتا لكترد بروان وضا لكترد تهتمد مشغولة سا طبعا ودو حل أول الله يمكن لغو سو جرا ونغو سو دو إن كار غادة شا صوب حدا ديس ديوان قلين با جرتي يمكن أول الله يبا بلا بايا كل وقت قاد هين جرتي سيدي أدو هين جرتي ده مو وضع نغونا يو وده طبعا موقت لا بقفو ما قيب سميس لكسا برنا سي وضع إن of course شعبيات دو دو سنو ميسا داد كينو واتقانا يو مركا عرقتي يالتو داد كينو انتو دو بطن بحب حاد نمضا ما يغانا قفكو هاد إنو كنعو إنو كوضا جعلا هذا مو يعني قف أرانا يقول لها قفكاس هل كانوا وكو ناكسي هل كانوا وكو يرا ما عرقت مجرو مركا كل دبع مركا سياسات قشو واد يالنسا داد بنا نوكا عرقتي دوان أدونا دا مركا تيقف قانقاره سياسة يو مجتمع وحكاية غانا أدونا لفتا دلغات كاد بادين سي وحفات سكو ميسامي سيسا أدا تسي كوبا نسبر بردو سميسو حلقة دا قويان كي يدد كتام أدا كل احترتي يحلقة نادوسو بمبحة يدد سياسيين فرقين تيلا بورد حيا دوا حورد حيا هرتا مركا روبا دا فرق وين بورد حيا مركا أد أقون إياكا هاد ليسو وحا عادقا تدكو سكو دا فكر باتي مر الله ليا مركا سياسة دا كشو dadku muraayada kala duwan bay xidhaan midna muraayad madaw xidhanay midna muraayad yala wax xidhanay midna muraayad marka maasha Allah iyo wagaarba loo kala baxaynta badanna ay ku wadanayaan dadkiina aqoonta leh maxaa siyaasadda u gali weeyday dalka idin baahanin hoggaamisan bay ahayd inaad sidan tirahdan bay ahayd maanta inaad dibadaha wareegtaan maaha wadanka kale oo ka shaqeeya maalin aan laaliyo maalinta siyaasadda gasho waxa lagu wadanayaa warbaahashu waa wasakh inaad isku gasho ma ahayn Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa.